dhawaada asxaabta, laakiin waxaan doonaynaa inaan dadka badsanaya iska dhaalahaada. Calaykum asalaam maxamed. aragtidiinnu waa muhiim, aragtidiinnu sorry haddaynu isu jeedna aragtidiinnu muhiim weeyaan. Sidii aynu uga bixi lahayn caqabadaha taagan soo dhawaada. Kusoo qabanayaa daahir soofe na soo request garaysatid waaye. Daahir waa ku adgareeyey inaa accept garaysid waaye. Alis waalaikum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baan kuu salaamay marwo, adigii iyo khiyaarta kale ee ku jirto golahan facebook gaar ahaan qaybtan live extreme-ka. Aad baana kugu mahadcelinaya barnaamijka wanaagsan ee soo bandhigtay qaaliga ah ee ciwaankiisuna yahay sideebaan uga hortay karnaa caqabadaha oo aan u midoobi karnaa shukran walaal. Xaqiiqatan ummadda aynu kasoo jeedno, gaar ahaan gobolka aynu kasoo jeedno, waxaa ku hareereysan caqabado fara badan, sida caqabado nololeed, kuwo siyaasadeed, kuwo dhaqaale, iyo kuwo caafimaad, kuwo waxbarasho, kuwo wax soo saar, iyo wax walba oo nolosha ibniaadamka aas-aasi u ah. Caqabadaha fara badan ee inagu hareereysan waa kuwo internal ah iyo kuwo external ah. Kuwo internalka waa kuwo dhexdeena ka waa garte dhibaatooyin fara badan baa hadda waddanka ku hareereysan. Waxaad arkaysaa xasuuq ay ku hayso oromadu dadka shacabka ee masaakiinta ah. Waxaad arkaysaa xoolahoodii oo la dhacayo. Waxaad arkaysaa sida arxandarada ah ee dadka masaakiinta maalin walba loo leynhayo. Sidaa awgeed, dadkeennu waxaad moodaa inay ka faa'iideysan laayihiin ama aysan ku baraarugsanayn dhibaatooyinka ku hareereysan ay maalin walba la kulmayaan. Ayna yihiin kuwo markay dhibaato iyo caqabad imaatana keliya ka tacsiyeeyo ama dhaho iisheeg dhibkaasa nagu dhacay, kadibna dhaho sideen oga bixi karaa. Haddana maalmo iisha gudahood markay caqabadii iska gabaabsato ama iisha yar danto iska aamuso oo danka lahayn, haddana sugu un in caqabad kale ku dhacdo, taana waa mid mustaqbalkii ummadda iyo aayaheedii iyo rajiritaankeedii iyo rajadeediiba dhulka la gashay. Waa midda ka dhigtay in wiil iyo aabihii qori iskugu dhiibto, wiil iyo aabihii iishee xumaan hawada isu mariyaan, wiil iyo awowii dhibaato iyo hawg iyo halaag hawada isu mariyaan. Taasna waxaan kaga bixi karaa innaga oo intaynu gamcaha isqabsanno wanaageenna iyo aayaheenna iyo mustaqbalkeenna, cizigeenna iyo karamadeenna iyo sharafteenna iyo jiritaankeenna intaynu ka wada hadalno, si wanaagsan uga wada hadalno, joojinana waxyaalaha yaryarka ah, haday siyaasad noqoto iyo haday caqabado kalaba noqoto, waxyaalaha yaryarka ee dhexdeenna ah iyo khilaafaadka yaryarka intaynu ka tagno u midowno, waxyaalaha waaweyn
muhimka loona baahan yahay inaynu culays ka saarno mar walba ma fahanta waa garta waa garta walaal waxa weeye siyaasaddu saaxiib joogtaan male cadow joogtaan male waa shay marna imaado marna tago haddana yani dadka ehelka ah isku horkeento ama madaxa isu geliso inagu siyaasad waxa weeye ku dhammaanay dhalwiilasheenni waa ku dhammaaday oo qoryal iskugu dhiibay xoolaheenni waa aynu ku weynay kuwaa ku curyaamay kuwaa ku barakacay kuwaa yani ku bahdilmay haddana wixii noocaas ahayd ilaa iyo maanta heerkan aynu joogno waxaynu ka baranayno ma laha wax aynu kasoo kordhisanayno ma lahan wax aynu dhahayna yani waraaxan aan ka baxana ma jiro dadku siyaasadda wuu iskaga hor imaada haddana waa laga heshiiyaa laakiin inagu waxaad mooda yani riwando kale waa waddanka keliya 1 million oo qof iska dilay yani within a month laakiin dadkeena waxaad moodaa in aysan weli wax yacni cilmi ah ama garasha ama garaad ah aysan ka baranin waxyaalihii khilaafka keenay ama dhaliyey yacni dhibaato way dhacdaa laakiin haddana sidee looga baxaa inaysan marnaba dadkeenu isweydiinayn sidaa awgeed anugu waxaan odhan lahaa in ururada mucaaradka ah kuwa dawliga ah shacabka odayaasha culimowdiinka kuwa dhaqaalaha iyo ganacsiyada leh ay yacni ka talshadaan kana taliyaan ummadda aayaheeda iyo mustaqbalka tashadaan yani ummadda sidii loo hagi lahaa mustaqbal wanaagsan iyo aayo wanaagsan iisheegaa loogu horqaadi lahaa ka waran dadka macnaha ganacsatada iyo culummada iyo odayaasha iyo waan garanay laakiin ka waran sideynu inagoo midaysan oo mid ah aynu waxaad moodaa inuu codkayga igu soo noqonay xoogaa ma aqaan dhinac caagamiya mase waa dhinacay aynu u taageeri karnaa horta dadku way kala ra'yi duwanaan karaan soomaalidu laakiin waxay tiraahdaa wixii ilmaha u dana baa umushana wixii umusha u danah baa ilmaha u dan ah wixii yacni dowlad deegaanka u dan ah baa shacabkana u dan ah innaga shacabkii baynu nahay caqabado badan baana runtii jira laakiin ka waran sidee innagoo isku duuban oo wixii yacni aynu isleenahay waad sixi kartaan ama waad qaban kartaana qabanayna aynu ku taageernaa dowlad deegaanka aynu ku taageernaa maamulka ka jira ee cabdi maxamed cumar uu u warrimiyo madaxweynaha uu ka yahay waxyaalaha khilaafka dhexdeenna ana aynu maaragtay kusoo gabagabaynaa ka waran ayada arrintaa bal ka waran sideed u aragtaa adugu horta aniga shaksiyan waxaan ka mid ahay dadka yani siyaasadda deegaanka iyo midka kuwa isha kooxaha ururada isha mucaaradka aan qeybta ka ahayn shacabkana ah jecelna yani wanaagga iyo midnimada shacabka mar walba in la saaro diiradda lagana taliyo aayahooda iyo mustaqbalkooda su-aasha ah sidaynu yani aayaheenna iyo mustaqbalkeenna uga tashanaa inaga oo garab siinayno dowladda deegaanka soomaaliyeed ethoobiya uu madaxweynuhu ka yahay mudane cabdi maxamuud cumar xaqiiqatan waxa weeye xilligii cabdi maxamuud cumar uu noqday madaxweynaha muddo laga joogo hadda 10 sano muddo hadda laga joogo 9 sano aymin adugu ilaa 10 sano ku dhawaada 10 sano ma dhan adugu hadda xoogaa laga joogo waxaad moodaa yani in aynu guulo fara badan gaarnay haddana waxyaalo fara badan ay dhiman yihiin marka yani waxaynu dowladda ku garab istaagi karnaa marka hore inay dowladdu yani iyadaa dowladdii ah iyadaa yani dadka rajadiisi iyo mustaqbalkiisi ah iyadaa meeshii marjac ahaa ee loo laabanayay ah inay yani dowladdu marka hore gacan yani nabadeed gacan walaaltinimo gacan yani soo jiidasho ay u fidiso shacabkeeda ay iyadu maamusho ee iyadu yani hoos tagaayo ayna iyadu mar walba gogosha nabadda iyo gogosha wanaagga ay shacabkeeda hor dhigto midda labaad ee soo raacda innaga shacabka inaynu noqono yani dad madaxdooda iyo hogaamadooda mar walba u hogaansan dhib iyo dheef waxay marhayaana la qaybsado la taliyaal wanaagsan oo yani ishee wixii ummadda caqabad kuana ka taliyo ka tala bixiyo wixii yani ummadda wanaageeda ku jirana ku tala bixiyo dhaho yani waa wanaaga hala sameeyo innaga oo yani ishee ah yani ishee gaar ishee innaga oon yani qof markuu muxaafid yahay yani shayga uu muxaafidku u yahay ee marka uu taageersan yahay extremely 100% buu taageerhayaa qofku markuu mucaarad yahayna mucaarad ahay extremely 100% buu mucaarad ahayaa laakiin markuu shaqsigu dhexdhexaad yahay oo mucaaradka iyo muxaafidka labadooduba dhexdhexaad ka yahay shacabna u yahay labadooduba oo mid walba dhibaatadiisi iyo yani isheeg soo jeedinta ku dhegeysan karo
waxyaalo badan buu yani isha uu xallin karaa, waxyaalo badan buu maarayn karaa, qolo walba gees buu ula talin karaa, kuwa mucaaradka gees buu ula talin karaa, wuxuu dhihi karaa yani war mustaqbalkeena iyo wanaageena iyo aayaheena sidan kuma jiro. Kuwa yani muxaafidka ama dowladda yani wuxuu dhihi karaa mustaqbalkeena iyo aayaheena sidan kuma jiro, sidan baa inoo wanaagsan. Hadday wanaag sameeyaan wuxuu dhihi karaa yani wanaagan baad samayseen, waana idinku garab taaganahay halkiinana ka sii wada. Kuwa mucaaradka laftigooda ugu caqli karin karaa. Marka dhibaatada taagan dadkeeniba waxay noqdeen inay wax mucaaradaan 100% ama inay wax taageeraan 100%. Taa marka waxay yareysay yani dadka qabay afkaarta dhexdhexaadka ah ee ah in laysu dhawaado dadku dad ehela oo walaalo ah oo yani wax walba wixii yani isheeg ilmaha hadan isheeg ilmaha hadan waaba musha dan oo adi camal ah iyo dadkeeni weeyaan. Marka yani in la helo laba kooxooda ka madax bannaan isu keento wada hadashiiso miiska wada hadalka wada keento midnimadooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda yani siday uga tashan lahaayeen kula tala bixiso iyagana isha waa inay dowladduna yani talada dadka dadweynaha dhageysato. Mucaaradka laftigooda waa inay talada dadweynaha dhageystaan, waayo hadday mucaarad yihiin yani waxay mucaarad yihiin waa dadka, dowladduna waxay xukumaysa waa dadka. Marka dadkeena laftigiisa inuu noqdo yani dad positiveka mar walba waxyaalaha soomaalidu waxay samaysaa ama dadkeenu wuxuu sameeyaa mar walba waxyaalaha wuxuu ka hadlaa negativeka, negativekoodana wuxuu noqday 100% yani inay wax walba si 100% u sheeg un nacaybkooda geliyaan. Sida awgeed yani dadka waxaan jeclaan lahaa ama aan anugu soo jeedin lahaa inay dadku noqdaan si yar qaab dhexdhexaada oo wixii wanaag ana ay ka garaabaan dhahaan waxaan waa wanaag good, wixii xumaanana ay dhahaan alaala waxaan waa xumaan, laakiin sidayna uga bixi karaa in loo dhihin xumaan baa imaatay, xumaantaan ku taagnaan aan la dhihin la dhaho xumaantu way imaatay, sidaan uga bixi karaa, sidaynu yani ii sheeg dadkan ku midayn karaa. Sidaa awgeed anigu waxaan ahay yani ii sheeg dadka shacabka haddana taageersan maamulkiisa iyo dowladdiisa mar walbana uga hogaansan awaamiirta walba ka imaanayso dowladdana waxaan yani jeclaan lahaa inay dadka iyana u dhagan nuglaato, annaguna aan yani dadka ii sheeg aan dowladdanada u dhagan nuglaano, dad yani isku tiirsan oo aayahooda iyo mustaqbalkooda ka tashanaan noqono, garab istaagno ciidamadeenna mar walba yani usoo jeedo mar walba yani dhibaatada u marahayo kulaylka u marahayo inay yani dadka shacabka ee masaakiinta difaacaan. Marka su-aal kale may qabtaa walaal? Maya walaalla, waad mahadsan tahay, aad baan kaaga mahadcelinayaa runtii sida qiimaha leh ee aad u dhigtay aragtidaada. Dadkuna aragtidooduna waa muhiim, laakiin mid waxyaala hore kasoo dabcayaan, laakiin waxaa jira waxaan soo qaban doonaa wiil kale walaalka ee waxaa jira arrin dhalinyaradeenna aada moodid inay sidii hore hadda ma arta ay kasoo dabcayaan, laakiin aada mooday berigii hore inay aada ugu dhegan yihiin, laakiin hadda waxaad moodaa inay dhalinyaradeenna wax badan ay fahmeen. Magacan maxaa la dhahaaye ii sheegay ingiriishku ha bixiyo ama talyaanigu ha bixiyo, laakiin anigu waxaan qabaa DDSI haba loo kala badnaada laakiin dad badan oo soomaaliga ina la dega. Marka magaca ogaadeeniya ay dhalinyartu meelaha la urordayaan waxaan jeclaan lahaa in la bedelo, yacni wixii wuxuu noqonayaa gumaysigu ha bixiyo ingiriisku ha bixiyo, laakiin dad baa ma aragtaayey aan ogolayn magacaasa u arka inay yacni qabiil uu yahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa la bedelo, soomaalina waa mid qof baa i codsaday walaalla waan ku arkaa, laakiin qof baa kaa horreeyey adiga, sorry. Qof baa jiray horey ugu yiri soo qaba maxamed xaaji miyu ahaa, I don't know, sembari baa wuxuu lahaa isoo qabo hadayay toole. Marka waxaan rajaynayaa oo aan jeclahay si bilcadaala ay u noqoto in maaragtaay qofba qofku ka horeeyo first come first, maaragtaay inay noqoto first life first serve ma dhihi karno. Thank you Muuse, insha allah I am running senator insha allah next 2020 insha allah, that's my plan insha allah. Senator baan u rangareyn doonaa insha allah, siri council waan ka booday. Okay, ha maxamed xaaji xuseen baa doonahaya in uu maaragtaayey maxamed xaaji xuseen, I don't see you, miyaad ka baxday?
أرون سي محمد حاج حسين. أوكي أحمد رشاد. أحمد رشاد با كوحيقة إن شاء الله. وده ما سكن I don't know, and somehow I don't see you guys. Where are you, Ahmed Rashad and Mohammed Hussein? Okay. I'm trying to maybe not cut that then. I have no idea. عبد الشقري محل لوغا بحكرة. أرونسي أحمد رشاد فضلا عدكي نوامهيم. أحمد رشاد سوق أبو دهاي مير كلايري سوق أبو I don't see them ومات شيدو. مركة سوى حد كحنا غدين مقعي أنا يعني رهلا بدلو ويدنك وضع الضعطي sorry dad ma raadinaya laakin anyways wixii ahmed rashad I'm adding you ahmed rashad I think you there walaalkay muuse wax badan baa isbedelay waxaa isbedelay waxaa socda wave wavekaas oo runtii u baahan maxaa la dhihi jiray wuxuu u baahan yahay midnimo uma baahna xuquuq uma baahna uma baahnin inaan iskala qaybino uma baahnin inaan ma aragtaayay mindi midi ku taag midni baan u baahannahay haddaanaan saa samaynayna dee waxaan noqonaynaa dadaan dhul lahayn waxa weeyaan midnimada ayaa meel lagu gaari karaa marka marka waxaan dhihi karaa far kaliya fool ma dhaqdo midnimo wada tashi isku tashi isku duubni ayaa lagu gaari karaa meel lagu gaari karaa marka waxaan idin leeyahay dee ra'yigiina loo baahan yahay ra'yigiina oon xumaani ku jirin oon caadifadi ku jirin oo aan shaksi attack ku jirin personal attack anu waxaan aaminsanahay midnimo isku duubniba dadka iyagoo maal dhihi jiraya dhalinyartii ma waxay ka xanaaqeen ogaadeen iyadan hala jooji de ilaahay baa sida ka dhigay anigu kama dhigine
gumaysi baa ogaadeen iyo idin bixiyey iyo ingiriis miyuu ahaa markuu soomaaliya kala googooyey. Maxaa la dhahaye ii sheegay, dadkiina ma rabaan. Marka waa inaad samaysataan wax ama magac aad maaragtay ii sheegay kula kulmi kartaan dadka kale, aad maaragtay ku kasban kartaan, waa inaad samaysataan. Waxa weeyaan waa inaad maaragtay samaysataan waxa loo baahan yahay. Waxaa la yidhi sidee xeeran lagu xagtaa hee ilkana ku nabadgalaan. Marka hadda mawliid waxa weeyaan marka waa inaad samaysataan ama diida ama iska daaya. Anigu waxaan aaminsanahay dhulka horta Ilaahay baa iskalow sameeyey, qolo walbana meel bay degtaa. Laakiin dee haddii Ilaahay dhulkiina idinka uu dad kale oo maaragtaayey Soomaali oo walaalihiina uu idinkula beeray, wax laga samayn kara ma jirto. Dadkana way idinla degan yihiin, number intay doonaanba ha ahaadaane. Marka dee waad ku qasban tihiin inaad dadkii kasbataan. Soomaalida kale inaad kasbataan waad ku qasban tihiin, inaad mid noqotaanna waad ku qasban tihiin. In aad caqabadaha idin hortaagin aad ka hortagtaanna waad ku qasban tihiin. Waan kaa qaadaya Cabdiqaasinow, laakiin kuuma bogin. Waan kula hadli doonaa. Muuse, horta unfortunately wax badan anigu horta kama dhihi karo. Reeraha aad sheegaysid in aad runtii ka socotid oo adigu aad tahay iyo inaad Soomaalida kala tahay war umahayo, anu mid baan aaminsana. Soomaalida kililka degan xaq waxay u leeyihiin hadday wax tabanayaan inay ka hadlaan, dee wixii ay tabanayaan. Markaan Soomaalida kililka degan leeyahayna, waxaan ka hadlayaa dadka kale Soomaalida ah, kama hadlayo kuumadaha iyo afsamaha iyo ogaadeenka midna kama hadlayo, inkastoo iyaguba ay xaq u leeyihiin. Yacni waxaan ka hadlayaa qofka annaga nagu dhex jira ee raba inuu annaga na dhaliilo ee wax naga sheego waa inuu yahay qof DDSI u dhashay, degan Soomaali ah. Soomaali yacni qoladu doonaba ha ka ahaadee, laakiin dad badanoo waxaa jira kusoo dhex dhuunta oo maarta shaati isku soo qariya oo isku day inay yacni xumaan ayaga ku jirta iska dhigahaya wax inay maaragtay sida dad mucaarada iska dhigahaya. Soomaali nin walba buul buu leeyahay, nin walba wanaaggiisa waan jecel lahay, laakiin annagu waxaan leenahay Soomaali Soomaali buulkooda ha ku ekaadaan. Yaysan annaga yacni haddaan annagu u ergoonno oon dhahno kaleyana kala dhex galay, yes. Laakiin Soomaali Soomaali hadday iyagu wanaag noo soo dhex galaanna, yes. Laakiin min fadlakum idinkoo iska dhigahaya inaad Soomaali idinkoo Soomaali Soomaali ah aad haddana annaga aad wax noo wadaan, laakiin na raba inaad dumisaan anagu idinkama yeelayno. Waynu is ognahay innagu nabadiinana duulaan kuma nihin, idinkamana horjeedno. However, maxaa idinka dhexeeya? Marka jidwaaq iyo maya anigu ma ihi
mana u dhowo u dhowi laakiin waxba naga dhaxeeyay maxaa idinka dhaxeeyay muusow waxaan soomaalinimo ahayno inaga dhaxayn kara ma jiraan annagu soomaali kuma haysano maamulkeedii isay wax u maamuli lahayd kuma haysano kuma haysano waxyaalaha maaragtaye isqaqabsiga iyo isjiijiidka iyagu isku haystaan kuma haysano dhexdoodana farta kuma walaaqayna marka biliis billaa calaykum walaaqaadna walaaqaysaan naga daayay DDSI ninka aan u dhalanin asagu ee aan ka imanin meeshu doonaba ha joogo laakiin shaqsiga aan u dhalanin ee aan ka imanin waxba kama sheegi karo nagamana dhexhadli karo in nala ka dhexhadlo anagu ma doonin anagu waxaan doonaynaa anagu aan dhaliilno annagaa isdirayna annagaa maaragtaayey walaalo ah annagaa isku degayana annagaa heshiinayna wanaag haddaad nagu dhexgelaysaan falyo tafadal laakiin reer hebel ha loo dhiibay iyo reer hebel ha loo dhiibay iyo meesha reer ma xukuma nin walbana reer buu ka yimid nin aan reer ka imanin ma jiro nin kasta oo xukun qabta reer buu ka yimid marka fidnada nagala dhexbax jidwaaq waa dad na dhalay nala dhashay walaalaheena ehelkeena maaragtaa xilal kala duwan soo hayay haddana aan rajaynahaya inay hayaan inkastoo anigu aanan aada uga warhaynin kililka xilalkiisa aan runtii ka warhaynin xaqna waxay u leeyihiin hadday yani wax tabanhayaan wixii ay tabanhayeen inay ka hadlaan xaq bay u leeyihiin absolutely they have a right inay ka hadlaan wixii ay tabanayaan they have a right in ay ma aragtaayey ii sheegay in ay in ma aragtaayey sorry in ay ma aragtaayey inay xil helaan in xil la siiyo waxay tabanayaan laga bogsiiyo laakiin qof banaanka ka yimid diyaar u ma aragtaayey uma nihin marka iga raalli ahaada waxbaan qorayaa marka marka okay marka DDSI waxa weeyaan dagaalla inagu socda maaragtaaye dadkeennii baa la laayay dadkeennii baa qaxay inaynu innagu dabadays haysano 100 sano aynu dagaalamayna haddaynu freedom raadinayna iyo haddii kale war maxaa xalinoo inaad tiraahdaan weeyaan dhallinyarta ada wanis aan la hadlaya anigu dadka dhallinyartaa baan la hadlayaa dadka wax garadkaa baan la hadlayaa mutacalimiintaan la hadlayaa raggaan la hadlayaa dumarkaan la hadlayaa odayaashaan la hadlayaa maxaa dan inuu ah xal maxaa inuu ah miyaad baqaysaan xasan kaalin walaal dooda waan qaybinayaa keligay ma ahan kor baan ku qoray waxaan idhi qofkii rabo wuu kasoo qaybgeli karaa hal qof baa hadlay dhalinyartii request garaysatayna ay aamuseen markii maalaha wiilku uu ku dheeraaday marka waad soo geli kartaan qofkii u baahan waad soo geli kartaan maxaa dan u ah maxaa xal u ah DDSI seed ma aragtaayey aynu iskugu iman karnaa weeyaan cabdiweli xirsi taa waanu ku qasbannahay
xukuumadda annaga ka soo horeyna hiliyahoo baana la garab taaganahay taa cidina cidna magan ogama nihin daas waxaan ka hadlayno sidee baynu xukuumaddeenna inagoo garab taagan aynu u midoobi karnaa khilaafaadka dhexdeenna aynu u xalin karnaa dadba waxay ku leeyihiin waa la yaaba maogti dadkan waxaan ka yaabanahay soomaalidu haddii wax laga sheegana way xanaaqi way isbuufinayaan waxay leeyihiin waxbaana la ka sheegay nimayow qodqodkana ma daayaan runta haddii loo sheegana waxa weeyaan way xanaaqayaan mugta dadkana way isbuufinayaan mugta yaa ninka muqdisho jooga ee isagu ama xildhibaanka ah ama shacabka ah annaga dowladdeenna horta maxaa uga daadsan maxaa isaga waxaan walaaltinimo iyo ahayn darisnimo ahayn oo uga daadsanaan karaa ma jiraan taa annagan ka yeelaynin kow ninkii xanaaqaya asagay u taala waxaa kuu soo haray ninka somalilan jooga waa dariskeenna waxaan darisnimo ahaynoo dowladdeenna uga daadsanaan kara iyo xilkeenna ma jiro iyo ma aragtaayey annaga ma aragtaayey dowladdeenna soomaali dad soomaali aynu nahay dad walaala aynu nahay laakiin yaan la jiirin oo lagu xadgudbin dadku waxa ay xaqa u leeyihiin ee xaqa ay u kala leeyihiin waxa weeyaan aynu isku ixtiraamno qof walbana ha lagu ixtiraamo waxa uu isagu xaqa iyo xuquuqda u leeyahay ka dowlad ahaan ka ma aragtaaye maamul ahaan ka dad ahaan intaba intaan meel iska soo fadhiisto dee anugu hadda somalilan maxaa la dhahay waxba kama sheegi kara doorashay ku jirtay laakiin doorashadeedii iyo yes xisbiyada xisbi aan taageerayay baa jiray yes but anigu ma aanan maadaama ay hadda doorteen madaxweyne waxba kama aanan sheegin talana yacni wixii wanaagsan unbaan tala kuleeya laakiin kuma lihi deesay u xukumi lahaayeen iyo cidda xukunta iyo cidday xukunka kuraasta kala siin lahaayeen anigu taas hawl ii taala maa taas waa wax iyaga u yaalla weeyaan soomaaliyana sidoo kale tol madaxweynaha la doortay wixii wanaagsan oo talaa waan ku leeyahay yes laakiin dee ciduu xilka siin lahaa iyo siduu asagu siday u xukumi lahaayeen iyo siday xilka u qaybsan lahaayeen midna anugu shaqo kumali marka soomaaliya ay qaska naga daaye qaska naga daaye eediinana laga bixi mahayo marka horena qaska naga deen maysaan Ahmed Rashad, were you requested? Why request you guys to say what? So noqotay, I add you, I don't know. ma garan karo toobiga miyaad ka noqotay anyways khaska haa nala ka daayo dowladdeennan taageeraynaa
waxa weeyaan horeyna u soconayna meel baanu higsanaynaa, meeshaanu higsanayno aynu gaadhno. Dadku waxay ku kibri karaan oo iskala qaadi karaan marka ma aragtaaye ayagu ay meesha higsanhayeen gaadhaan, laakiin idinkooban gaadhinba meeshaad higsanayseen haddaynu isjiidjiidan waxaynu noqonaynaa wiilashii aabahood intuu u dhiibay halka qori ee la kala jebiyey iyo tobanka qori ee la jebin waayey. Marka aynu waxaan u malaynayaa walaalkay hadaay codsaday baa dib ugu soo noqday. Sudan, hello. Soo dhawow walaal, soo dhawow. Aye, waxa laga hadlayaa midnimada iyo sidaynu annagoo midaysan u taageeri lahayn dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu madaxweynaha u yahay Cabdi Maxamuud Cumar. Maxaad ka dhihi lahayd arrinta? Hello. Haa, walaal waan ku maqlaa. Maxaa laga hadlayaa caawa barnaamijka? Maxaa laga hadlayaa barnaamijka? Laga hadlayo waa taageerada dowlad deegaanka iyo shacabka siday u midoobi lahaayeen, ay gacmaha isu qabsan lahaayeen. Haa, shacabki iyo dowlad deegaanku waa midaysan yihiin, wax khilaaf ma dhex yaalen. Ya, shacabki waa midaysan yihiin iyo dowladda ma soo ma maya shacabku waa midaysan yahay, laakiin xoogaa yacni waxyaalaha iska jira, dad waxaa jira si kale wax u arka oo innaga dhexdeenna ah. Marka arrintaasaynu ka hadlaynaa, ma garad? Aangart, marka waa loogyahay da shacabku inay midaysan yihiin, laakiin midaynta inaynu xoojinaynu rabnaa. Haa, laakiin hadda dadkiiba orma laynase intaaun halaga tustaandhilaanu iyada oromana laynaysa haddana aynu annagu aanan mid ahayne, sidaynu oromadana iskaga celina aanan mid u noqonaa. Hadda un kolley muhiimada hadda taagan wixii hadda marka taagan baa laga hadlaya. Hadda un kolley dadkaa laynaya inay un madaxda ka hadashoodi dadka un wallaahi madaxdu way ka hadashay, madaxdu walaalla way ka hadashay, madaxweynihii baa ka hadlay, ra-iisul wasaarihii baa ka hadlay, kii oromada ka hadlay. Waxa weeyaan marka laga wada hadal, laakiin Soomaali xitraa meelha u baahnay hadal waxba kama tara, ma garad? Midnimadeenna baahannahay inaanu mid noqonno oo dadkeenna dibadda jooga ee maaragtaaye yacni aad moodid inay xoogaa wax tabanahayaan laga hadlo oo waxay tabanahayaan maaragtaaye ay sheegtaan oo gogol nabadeed aynu wada fidsanno. Teeda kale waxaad moodaaba kililka inuu reer keliya inay farta ku godan tahay baad moodaaye, oo kililka waxaad moodaaba in qolo keliya loo saayo, ma garta? Qoladiina ayadu dhexdeedina way saysaysata, way isjiidanaysaa. Ay, meesha ayaga qasaya, meesha qabiilada yararka u dhiibana, qabiilada yararka loo dhiiba, qabiilada yararka ka taliyaana. Oo walaal, qabiilada yararka loo dhiibayo waayo, bal qolo magaca sida jareer oo kale qabiil qabiil ka yar inuu jire, laakiin waxaad sheegtaa bal qolada aad is leedahay qabiilada yarka way ka mid yihiine xukunka loo dhiibahayo, bal sheeg. Sida qabiilada gawooye oo kale haloo dhiibo xukunka dhihi lahaa haye. So taa kulama qaban adigu? Waan garte maye. Waxa weeyaan horta mid baan kuu sheegayaa, xilligan hadda ayada ah xukun hala dhiibo iyo yaa dhiibin layskumaba haystaba. Waxa weeyaan sidaynu innagu ku midoobaynaa oynu yacni dadkeenan ormadan dadkeena laynaysa aynu meel uga soo wada jeedsanaa weeye, ma garad? Laakiin anu waxaan aaminsanahay for the next 100 years
صح ما عرفتها ايه مدحوينه ان عبد محمود عمر ان لو داي صوته واي عبد محمود عمر ميل بو سوده ميشو او سوده ما اسغا انغا واجب كاين ساره وحا ويان اني نو غرب استاغنا ما غرت هيلي هو اني نو لا غرب استاغنا اني نو اسغا تاغيرنو اني نو اسغا اوغاده بيكوز غان بولاي هي ميل بانا و خوغا غايين انو تا سنه من سنه ما يستحوي لكن صحوي لكن الشعب كده ما نهاية هبت بادي وانت احسن ما يهدو تتك سمالي ده ماشي لوقو ماذا يا صور رأو وبعدين كان ماشي وده امان اكو هيران ايضا هاو جيو ارتو وحيالة بادن باتشرة ارتو وحيالة بادن باتشرة حقيقة ده انك امو اوجين دادك قده هاتشوغا يا دادك معركة يا هاو فرساي اصو عطو ولي با دادك قده هاتشوغا لفتر كودان واحد بادن كو اوجين ارنتان يساي وحسو عدان دادك حقيقة ودوم دليلة ايه هرتا معركة يا هاو شان اد او اوج een laakiin waxaan rabaa in aan idin la qaysado oramadu dadka ay laysay ma ahan jigjiga agagaarkeeda iyo ma ahan awaday iyo meeshi maxaa la dhahay meelahan soo kama aha meeshi dadka ku laysay waa calooshooda weeyaan dadka meeshi ku laysay een waxbaana kalifayo yaani way gadoodeen nimankani wixii ay rabeen meel bay ku socdeen meeshi ku socdeen markay gaari waayeen ayay ma aragtay dadka saasay horta u laayeen ee dadku ma aha in dad inta iska soo qabsadeen ay laayeen marka een waxaan dhihi lahaa anagu aynu iska dayno een mucaaradnimada xilli aynu wax mucaaradnimo joogno een xilli aynu iska horjeedsanno ma joogno laakiin waxaynu taaganahay xilli aynu dhexda intaynu xidhanno aynu madaxweynemaaradwaxamatara معارض محمد ترى معارض محمد ترى لكن وانا دولة دينا صوبان لا تغيره وكور لي سوق هذا ما قرت وا قرت لكن من هذا هلا موجي او دد شعب كان الله ينها لا هذا دد كاس وانت كان مهم دو هلكس وا قرت يا وا قرت هذه وقتك ما تشوف هذا walaal may anu wadanka ma jooga anu Minneapolis baan jooga wadanka tagada adigu laftaada iska bilow yaa may insha Allah waan tagi doonaa qof baa gadaashaada ka hadlay muxuu leeyahay qof gadaashaada ka hadlay qof gadaashaada ka hadlay waa ku reer Muqdisho ayaa ma yaqaan meelahan meelahan uu ka u gaadhistay reer Muqdisho anagu waa adraadaa nabadgelyadiina iyo wanaagiina waanu ku faraxnaaye waa adraadaa iska seexa ku dhadhexdeena kuma deeqda dhawsheed maya dhaxda ma soo gali karaa sidoo kale reer Muqdisho maya dad kale aan naqasay oo cabta saar noogu walaaqay moogta wayna walaaqayaan Soomaalida kalaaba noogu daran anaga runta markaa ku sheego waxa la isu qarnayo ma jirto oo walaalahay waraagooda waan jeclay shaqo Soomaali aanahay laakiin waxa weeyaan markaan fiirino waaba iyaga dadka noogu daran ee aan rabin in aan degno saan noo walaaqayo ma garatay marba meel bay nooga imanayaan sidii bahalka ayo walaal dadaal halka ka soo dadaal fiican baad wadaa dadaal fiican baad wadaa halka ka wadaa yaa ayo walaal haye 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 waa insha Allah wa salaamanta ayo wa salaamay walaal ma sha Allah salaam aleekum aad bay waan ku salaamay amdi guray dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada DDSI way ka shidan tahay dulkayaga ninkii doonahayayow inuu duud siyaa rabow anagu diidinaye ogow DDSI ha noolaato yaa dulkayaga ninkii doonahayayow hoy inuu duud siyaa rabow anagu diidinaye ogow DDSI way ka shidan tahay DDSI yaa minnimo ya isku tashi iyo wax wada qabsi Soomaalida DDSI oo qabiil lahayn weeyaan Soomaalida DDSI Soomaalida DDSI anaga gumaysinama haystee idinka Soomaalidan iyagu leh
maxaa la dhahaa ii sheegay gumaysi baa soomaaliya haysta haysta DDSI laho idinku idinka isgumaysanaya bal horta idinku se soo hagaajiya ana waxaan taaganaha halkii Soomaaliland iyo ka shishaan taaganaha ya anagu haddaan xataa anagu xataa haddaan maanta goon u istaagna xataa Soomaaliya ma soo socono been ma idin sheegayno Soomaaliya ayo Soomaaliya heshiin laa idinkii baa heshiin laa iskala gurgurahay xageenna idinku imanayna anagu marka oo qargii nafka soo xidheen oo isqarxinahay idin ma soo socona anagu runta inuu isu sheegayna ya idin ma soo socono anagu daalinaa anagu Soomaaliland waa ka sii shisheyna xaggaas aan ka siinahay ya oramada walaalle oramada waanu iska qabannay oramada oramo ma dhukeenay anaga soo gaadha awoway ku soo gaadha miyay leedahay oramo anaga dhulkeena iska qabtaa leedin ma idinkaa noo soo gurmaday na waa anaga shabaab idinka celinaynay magaalooyinkiina idin gelaynay ciidamadan iyo wiilasheennu ay galahayeene ya ma idinkaa noo soo gurmaday xataa tacsidii dadkii la laayay xataa kamidna tacsiin xumaanta idinku jirta Soomaaliya maantaan idin ogaaday wallaahi billaah qoliya Soomaaliya DDSI la dhaho halkaa degaanaa anagu oo Soomaali nooc walba isugu jirta ogaadeen iyo wax la dhaho ma jirto wariya meel fariis DDSI baa la dhaa dhulkan ogaadeen iyo ku leeyahay mawt daahir anigu Soomaali waan ahay sinjigayga Soomaali ah Soomaali adiguna iguma dari kartid igamana saari karto Soomaalida wax la isku daro iyo wax la iska saaro midna markii rabana la isku daro markii rabana la iska saaro ma koodi laakiin waxaan rabaa inaan ku sheego yaa ed wiilyar baa taa ishaala dhalatay wala shubi jiray Soo dhawow, ciwaankeena ka waran bal maanta maxaad leedahay midnimada isku tashiga taageerida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweynaha maxaad ka leedahay? Waa ware maa qadiyad danka ogaadeen iyo waxaas miyaa abba iga jar raalaha ana meel la baashaalaha umaleynaya no ma ku jirin maya boo ciwaanka ina aqridid waay ogaadeen iyo ma ahana DDSI jannada inoo balana waa karaaya Soomaalida ka hadlayo waay moogta baashaalay ku leeyin moogta ayaga baashaalay ku jira xataa hadii la qaxinaayo sorry Xudayfe maadaama markii hore failure noqotay kuma soo qabanayo I think somebody else ayaa ku jira meesha I'm bringing Yusuf Ahmed Yusuf Ahmed soo dhawow waan dhawow Seed war aragtaa isku duubnida, isku tashiga, taageerida, maaragtaye xisbigeena dowlad deegaanka ay u arkay aadi waa ku faraxsanahay xisbiga dowlad deegaanka Ethiopia waa soo dhaweynaa murur waan garab joognaa Soomaali baan nahay sinjiya wadaagnaay DDSI
waa go'ay ee waan gartay ee waa mahadsan tihiin dhdsi horey haloo socdo horey okay sambari elsasi soo qabo xudayfi sorry habriyar cidina qabyaalad kama hadlin we talking about anagu danteena aan ka hadlaynaa danteena ayaanu ka hadlaynaa qabyaalad cidina kama hadlayso soomaalina meel kastoo ay joogto qabyaalad hadda maba ka hoos baxdee laakiin ddsi qabyaalad maa soomaali oo dhanaa degan we are somali somalis oo wi somali ddsi wax qabyaalad la dhaho ma jiraan meeshaan soo dhawow cabdulaahi codkaagu waa naga gaaban yahay kuma maqalno cabdulaahi fiican huno halo ha soo dhawow siday kula tahay arrintan isku duubnida isku tashiga iyo taageerada xisbiga dowlad degaanka sad xaalkaas uma felid halo cabdulaahi waad gooday miya cabdulaahi waas go'ay axmed yaxye waa kusoo qabtay halo asalaamu calaykum wacays waalaykum assalaam soo dhawow ha dhawow walaal hawa dhowahay walaal waad mahadsan tahay waxaan ka hadlaynaa arrin ku saabsan soomaali d d s i ayuu from there meeshaas ma ka timid mise soomaalinimo unbaa noo soo gashay aniga somaliland baan ahay laakiin waan jeclahay dowlad degaanka soomaalida etoobiya waa dad aan ku farxo aad baan ugu hanweynahay sida maxamed maxamed cumar iley u hagaajiyey meeshiisii u qurxiyey uga dhex saaray dadkii fadqalalada ka dhexwooday iyo dagaalka iyo rabshada waa mahadsan tahay wacays waa xawaaye waan soo qaban doonaa aada u mahadsan tahay balse waxa weeyaan waxaan rabo inay ra'yigooda ka dhiitaan soomaalida d d s i weeyaan wacays aad baad u mahadsan tahay walaalo waxaan dooneynaa annagoo soomaali d d s i ah inaan ka hadalno aragtida iyo arrintan dadka kale waxaad noo ahaanaysaan marti insha allah soo dhawaada d d s i guul baan d d s i u rajaynayaa dad baa xanaaqahaya ha xanaaqina waxa weeyaan d d s i waa waxa weeyaan waa qowmiyad jirta weeyaan oo soomaali ah oo walaalihiina oo qaran ah marka yaa la xanaaqin hala soo dhawaado ninkaan ku qanacsanayna albaabku iska soo galay waa is yaqaanaa meeshu isku yaalo ya ayar waxaa taabataa exit ka taabo this is my wall is my facebook page is my facebook waxa waaye i have a right
حق با محانو لايا هاي إنان برنامج كان دوان كغا هادلو إن مركا استرتيبية بيقا ووسوع عبا قفكي كل الهاي مسخوشة حتى غا سوقا بيستو إن دي دي أساي هنولات أوكي تلات دي دي اس اي اد بي اد وامهات سنت هاي ابن ستي ابن موسى عبد الله يوسف أحمي عيتين جيران كسوق بتاي قف بكم غي هاي فيسبوك وسوق بنا يا أعود صدي unfortunately I don't know the name قف كامل عيسما وقرنا هايوا سدام ما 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 حناقضي ها أذكو هقف كان كل مقنع لكن وحاول مدائن على تهاي سلانتي سدام واحد مدائن سلانتي وما قاعد ركسوق على تين على تهاي سلانتي أيضا هيدي والحين أحسن طيب أنا ملاينا أي يوسف أحمد ميان هريك وسوق أبتهرت ما ينكي رسو مالي لنبع ريما هذا شلو حالا عمس داري حالا وانكو مقلاي سومالي لاندر ميهي سومالي أنا سومالي لاندر كو مهاتسيني هاي لكن وحنكا اللي إنه الله اللي إنه ودي دي ساي إن قمادها مية كشتن تاي درقح مية دار على درقح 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 وهو ولا لا مدعين من نمضة من نمضة إن لا شقية ويان من نمضة وحكو دعي مجران ايوه واحد معنا لما مشي غيسان نعمان أولاد يران سوق بنا يا بعد ويرو ملا انتو تمر عماله يا إن بعد ما هي إد بالسوق السودو سودو ما سوا تعرف كم يا سنتا نعمان هي نعمان أولاد يران سودو عبد الله عوير unfortunately واد سوق اللي ويدي عبد الله عوير بن هدنا ها الو ها شو دو ولا شو دو اون ستا في عنو نفي عن ولا لدن يهي عيرتا شغله ها ولا الوندو وندو دوبني ذا وذا تشيغا اسكو تشيغا تاغير ذا حزبيغا دولة دقان كسو مالي ايتوبيا ومحوينة وياهي مدن عبد محمد عمر سيد وارك تار انت هلو are you there ولا الماشي ميا كنت ترتا ولا الله سوينك سمان اوركا ورت انا محاجوغا ان مال حدود او دحيس ان سومالي ايتوبيا متقانا ماشر الله عيل بردي عيل برد ولا لا عيل برد
waan maqlay walaal waan maqlay ha ma tagin laakiin in badan baan maqlay waan ku dhacay albarde ma tagin laakiin in badan baan maqlay baan ku dhacay walaal fiiri hoono fiiri ma maqashid miya he محمد ويلي تعاوية ويلي تعاوية انسو قبطي واقرت ويلي تعاوية برقاك سوى ترتور ويلي تعاوية هيا ما قوايين اتوعه السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيد طيب اللي يده بقي موضوعه محويه موضوعه وكاده بقينا يا هداد فروم دي دي اساي تاي دي دي اساي متقانا هرت وانا قانا هي وحا لغا هدلايا موضوعان اسكو تشيغا ودتشيغا اسكو دوبنيدا taageerada xisbiga dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya beena u yeey mudan Cabdi Maxamed Umar saad waragtaa igu celi waxaan ku yiri wada tashiga iyo isku tashiga iyo isku duubnida iyo taageerada xisbiga dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee mudan Cabdi Maxamed Umar uu madaxweynaha u yeey saad waragtaa arinta aad buu wanaagsan yahay qof maanta aanan ka warhayn ma jirto isbedelka jira kan dhagaha le indhuhu ku arka kan indhaha la dhaguhu ka maqlaa dunida afarteeda jaha qof aanan ka warqabin isbedelka jira ma jira waxaa ka mid ah amaansooyinkayga tuduc yar baan kasoo qaadan ha allah yuuno da xisbigeena daacadda bulshada inay deeqay dadaalkiisa ma yaree doqontii iyo caruurtii waxay dareemay cid kastaan ka doortoon in sheegi dareenkiina maqalkii diyaar xooga waa wakaaladan dalkiyo daarfaha caalamka laga daawday dunida oo kii dibad ku noolaa fikirkiisa doorasho dareen si xaqiiqiyo horumarka degdeg oo deegaankii iska jira taa micni waxay ka hadlaysaa in qofka wadanka aan joogin uu kala soconayo wakaaladda uu kala soconayo ay jirto marka waa mid aad u wanaagsan aad iyo aad buu wanaagsan yahay kolley shali iyo maanta isbedel weyn baa u dhexeeyey farq weyn baa u dhexeeyey shali mugdi baan ku jirnay maantana iftiin baan ku jirnaa taana waa mid ay keentay hogaaminta xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida Itoobiya kaligood ma ahee waxaa dhinaca ka ah shacabka bisil ee dawlad deegaanka soomaalida waan gartay intaa oo kaliya ma ahee waxaa halgan xudunta ugu weyn qayb ka ah ciidamada gaarka ah waan garta codkaagu iga yara googaaya waxaa taa hormuudka ah micni waxaa taa keenay isbedelka ah hogaaminta xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida Itoobiya shacabka hadday ahayna mayna qabteen kaligood shacabka iyagana waan garta waa shacab bisil maya waa arunta la shaqaynay hogaamintooda ciidama maxay ahaydii shacabkooda u heliyey baa soo baxay isbedelka ayagana qayb bay ka yihiin waad garatay waxaan sinkalaab iyo bebe iyo saban iyo suugii madaaf waxaan sinkalaab iyo bebe iyo suugii waxaan sinkalaab iyo codkaagu naga googaayo waxaan sinkalaab iyo bebe iyo saban iyo suugii madaaficiyo bilaabahan sunka iyo surin miskeygii iyo seefi u sii taawaran saboolka iyo faqriga inaan ka sifeeyo gaajoon ka suuliyo jahligoon ka saargeeyigaan rabnaa
barwaaqo soo in aan saacada ku gaarno oon u soconno horaan rabaa nabad way saxanta inaan sii xoojino waxaan rabnaa sii adkayn xisbigu waa samowade isaadkiisa inaan ahano taageere siinaan rabnaa anigoo aan siigin sida xasadkoo kale anigoo aanan seedin xaqiiqada miyaa lala safan karaa soomaalida etoobiya wataa socoto tagtay wataa heer sare mariya intaa waxaan ku darayaa ha soo dhawow maasha allah nin qataraaba tahay intaa waxaan ku darayaa shaqsi kasta ee d d s i ah wixii ka soo yeeriyo si alla sidii lagu qancin kara ha la isku daya taa waa tala aan usoo jeedinayo hogaaminta maasha allah oka waa shaqsiyabeel ma aha ugaas ma aha garaad ma aha shaqsi waan ku naqaanaa in iska daa bulshada beelbeel iska daa in shaqsi loo qanciyo d d s inay shaqsi qanciso intu uu wax tabanaya inaanan looga harin yacni asoo caadi raalli ah wax alla wixii uu yimid ama uu doonayay in laga qanciyo waa mid aan ku aqaani taaha la sii xoojiyo my maasha allah maasha allah waa maadsan tahay walaale barka waa iska intaa waxaan ku intaa waxaan ku darayaa dadadadaiyo horumarkeena iyo guri insha allah guri insha allah waxba maaha meel baa kula sheego marka waad maadsan tahay aad baad u maadsan tahay walaale dhallinyarta waan idiin maxamedow maxamed